ciidamada deegaanka loo yaqaano macawisleyda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka dowlad goboleedka hirshabeelle. howlgalladan ayaa waxaa laga sameeyey dhulka miyiga ah ee ay ku dhuumaalaysanayaan ururka al-shabaab. waxayna shaaca ka qaadeen saraakiisha macawisleyda inay dileen ilaa iyo 3 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab, kuwaas oo ka mid ahaa mid ka mid ah horjoogayaasha gobolka shabeellaha dhexe ee qaadaysa gawaadka sida ay sheegeen. mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalkan hogaaminaysa ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay in hadafkooda uu yahay in deegaanada hadda al-shabaab ay ku harsan yihiin ee ku yaala galbeedka hirshabeelle inay ka saaraan, isagoo sheegay in dowladda federaalka soomaaliyana looga baahan yahay in garab istaag ay u muujiso howlgallada iyo dadaalada socda. horta kow waxaan ka bilownay rafyaanadii kuwa hadda ugu dambeeya meesha ku dhammaaday waxay ahayn amiiradooda kiisa koobaadka weli ugu weynaay. marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno aan dhimanno soomaalinimaa u dhimanina iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta islaamka waa la yaqaan. dadkan muddo 1000 sano ka hore islaam ahaayeen ilaa 1500 sano aan idhaahde, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. nimankaanaa keenay, nimankaani waa niman ilaahay fidno hoos ilaahay noo soo dirin, annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fidna ilaahay yidhi inaa fidna suulina annaga ayna ugoon tahay. maisku raacsana intaas inaa cadowga ka dul qaadna ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadaya eyter $100 galbeed eyter $100 la qaada. marka waxaa idin ka rabaa kulligan waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. nin kastoo qaangaare oo soomaali ah ama xoogga dalka soomaaliyeed ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya macawisley. dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka hirshabeelle oo ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ay booqasho ku tageen furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga galbeed ee gobolka shabeellaha dhexe, kuwaas oo shaaca ka qaaday in howlgallo ballaaran laga samayn doono deegaanada galbeedka hirshabeelle oo inta badan ururka al-shabaab ay gacanta ku hayaan. dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamada deegaanka ee macawisleyda oo ka duulaya dardargelinta howshaas ayaa waxa ay wadeen howlgalladan. waxa ayna ku guuleysteen muddadii ay wadeen howlgalladu deegaano dhowr ah inay ka saaraan ururka al-shabaab. Shariif Suuriya Xaashi, warbaahinta Shabeelle, Johar. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.